maanta waxaan joognaa degmada taariikhiga ah ee wadaamugo. dadweynaha ku dhaqan degmadaas waxay si ballaadhan oo mugyo miisaan la u ogeen tukashada ciidda barakaysan ciidan adxa. boqolaal ka mid a shacabka degmada wadaamugo ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay kuwaasi oo dareenkooda ku cabiraya ciidda barakaysan ciidan adxa, waxayna hawadeysu marinayaan hambalyo ku saabsan ciidda barakaysan ciidan adxa. xogeyaha dowladda hoose ee degmada wadaamugo yaaquub axmed ibraahim goosarad ayaa dhinacayga taagan. xogay baldareenkaaga iyo ciidda barakaysan ciidan adxa farxaddaada iyo cidda hambalyada u diraysa nala wadaag. bismillaahi raxmaan raxiim. dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. waa ciiddii weydinayda islaamka. waxaan hambalyaha wada u marinayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku ciideen iyo meel kasta ay joogaanba. waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa reer somalilan, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa gobolka saraar, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa degmadan wadaamugo ee taariikhiga. waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta inta magacayga iyo muuqayga taqaan. waxaan salaamayaa ehelkayga iyo cid kasta oo wejigayga garata. waxaan kaloo salaamayaa jaamac booda cadde iyo saxaafadda gobolka saraar oo dhan. anigoo ah xamse farxaan muuse, waxaan aad iyo aad tahniyadda ciidulfitriga ciidul adxada u dirayaa dhammaan shacabweynaha islaamka, gaar ahaan reer somalilan, gaar ahaan shacabweynaha reer gobolka saraar, kuwa degmada wadaamugo. waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. bacda salaan, waxaan leeyahay ciid muwaarig waantum bikhayr. waxaan kale aan aad iyo aad tahniyadda ciidda ugu ducaynayaa in ilaahay naga aqbalo soonta aynu soo soonnay iyo maalintaa wanaagsan sida wanaagsan u ciidnay. ciid mubaarig dhammaan ehelkayga, asxaabtayda iyo qaraabadaydaba. maanta waxaan joogaa wadaamugo oo aan ku ciiday. waxaan ummadda islaamka meelay joogaanba waxaan leeyahay iyo intay garanaysaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday faadumo axmed maxamed oo ku sugan degmada qorlugud. waxaan intaa u dhaafayaa reer wadaamugo oo aan maanta la joogay iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig. maanta waa maalintii ciidda islaamka ee weyneyd, ciidulxa. waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga iyo inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, bulshada ku dhaqan degmada wadaamugo iyo gobolka saraar dhammaantoodba waan salaamayaa ciidulxa. waxaan leeyahay ciid mubaarig. waxaa ugu horreeya aan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan, madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan, labada guddoomiye, labada gole iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda iyo shacabka dhammaan jamhuuriyadda somalilan. waxaan kale oo aad u sii salaamayaa aabbahay xasan cabdulaahi maxamed iyo hooyaday koos axmed siciid. waxaan kaloo aad u sii salaamayaa xaaskayga nicimo cabdi maxamuud iyo ehelantayda rayaan cabdinaasir xasan. waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda somalilan, madaxweynaha qaranka somalilan, ciidamada qaranka somalilan meel kastoo ay joogaan, iyo saxaafadda meel kastoo ay joogto, saxaafadda caynaba ayaan salaamayaa gobolka saraar. alxamdulilahi rabbil caalamiin. ciid mubaarak, ciid mubaarak. ummadda somalilan oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi oo uu ku xigo guddoomiyaha golaha guurtida saybaan maxamuud aadan, waxaan leeyahay taqabbal allaahu minna wa minkum saalix alacmaal. waxaan sidoo kale xurashada ciidda la wadaagayaa hooyaday macaan baxsan cawil maxamuud kadiye. waxaan halkan ka salaamayaa magaalada wadaamugo iyo si wacan looga ciiday, iyo magaalada iyada caynaba oo iyadana si fiican looga ciiday, iyo dhulka islaamka ah oo dhan oo si wacan looga wada ciiday. waxaanu salaamaynaa madaxda dowladda oo dhan, waxaanu salaamaynaa canug iyo caruur iyo dumar, wax kasta waa salaamaynaa. saasaanu idin leenahay. wasalaamu calaykum. iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, waxaan si gaara hambalyo u marinayaa hawada madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo cafis 279 maxbuus ah munaasibaddan awgeed u fidiyey. waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka somalilan oo dhan. ciiddan aad iyo aad baan u salaamayaa meel kasta ay joogaan. waxaan leeyahay maanta somalilan waa nabad. wax kasta oo adduunka ka jira aanu dadka dheernahay ama geeska afrikaan dheernahay waxa weeye nabadda. haddaan nabad lahaysanna iyo waxaasoo waxa weeye ama doorashooyin dhacaya ama waxa weeye wax kastoo wanaag oo qabsoomaya may qabsoomeen. haddaan nabadda lahaysan sidaa awoodeed weli nabadda lagu dadaalaa. ummadoo dhan baan salaamayaa. waxaan salaamayaa inankayga cabdiqani oo igu qaaliya oo iminkana dowladda somalilan ku biiray ayaan salaamayaa. ciid mubaarik dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan
dadweynaha gobolka Faraar aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak ku iida nimcayo barako gaara degmada reer Wadamugoona. Aad baan ugu mahadcelinayaa jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamugo, gobolka Faraar.